waxaa saaka galinkii hore si rasmi ah uga soo dagay garoonka diyaaradaha oo kaadaan kana soo dagaan ee Ciigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Djibouti, kaas oo ay ku weelinayaan qaar ka mid ah toliyaasha ciidamada Djibouti, waxaan uu safarkooda ka dambeeyay martiqaad ay ka heleen xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Silaayo. Waxaana waftigan ku soo dhaweeyey madaarka caasimadda Hargeysan xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, taliyaasha ciidamada Soomaaliland qayb ka mid ah, la taliyaa madaxweynaha ee dhinaca warbaahinta mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo ugu horeyn halkaas ka hadlay ayaa si farxad leh ugu soo dhaweeyay. Waan soo dhaweynaynaa ujeeddada waftigani waa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, wuxuuna ku qotomaa safaradii aynu labada dhinac isdhaafsadeen muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Ayaa wasaaradda daakhiliga waxay u dirtay casuumad wasiirka daakhiliga dhigooda, sidaas ku yimid waftigani. Waxaa waqti badan geliyay oo kasoo shaqeeyey safiirkeena cusub ee loo magacaabay Djibouti iyo wasiirkeena daakhiliga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo martiqaadka u fidiyay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Djibouti isaga iyo waftiga uu hoggaaminayay ayaa isagoo ka wakiilay xukuumadda Soomaaliland ku soo dhaweeyay dalka Soomaaliland. Anagoo dowladda ka wakiila waxaa farxad weyn noo ah intaynu halka taagan inaynu halka ku soo dhaweyno waftigan ka socda dalka aynu walaalanahay ee Djibouti oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska iyo waftiga intiisa kale. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa booqashadu inay noqoto mid miro dhasha, mid sii xoojisa xiriirkeenna iyo isku soo dhawaanshaheenna iyo walaalnimadeenna iyo xawada qabsigeenna. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Djibouti mudane Xasan Cumar Maxamed Buruhaan oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay sida qiimaha leh ee loogu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaanu ka waramay ujeeddada safarkooda. Si fiican oo sida noo dhaweysan Soomaaliland iyo Djibouti weligooga walaalo yihiin, shacbigeenu waa walaalo, dowlad haddii tahayba weligeen waa isla shaqaynaynay. Maanta waxaa ii keenay xaggan walaalkay baa icadumay oo aan ka sheekaysanno arrimaha naga dhexayso, khaasaan wasaaradda daakhiliga haddii tahay security iyo waxyaalo kale oo dhan. Madaxweynuhu farrin bay ii dhibay oo madaxweynahan uu insha allah u gudban doonaa farrinta. Intaasi kadib ayaa waftigan ka socday waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Djibouti, waxaa loo galbiyey dhinaca gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland, waxaana si diiran oo kaliya laba kana muuqatay xiriirka cudoon ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Djibouti ku qablay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaanu ku soo dhaweeyey xafiiskiisa shir ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu kula qaatay madaxtooyada. Waftigaasi socday Jamhuuriyadda Djibouti ayaa diiradda lagu saaray intii uu socday lagagana wada hadlayn cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya labada waddan. Waxaana la iska waraystay sidii la iskaga kaashan lahaa loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada, kor u qaadista dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, la dagaalanka wax kasta oo waxyeelayn kara labada dal, iyo arrimo kale oo muhiim u ah waddamada Soomaaliland iyo Djibouti. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay kana waramay shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigaasi ka socday Jamhuuriyadda Djibouti. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxaanu ka waramay kulankaasi. Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen waftigu, dhammaan si isku mid ah oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal la sii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray isagoo awalba aad u wanaagsanaa in la sii kordhiyo. Dhinaciisana waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Djibouti. Djibouti iyo Soomaaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo, waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaalaa, dad baa jiraanoo kowle walaalahood xaggan bay joogaana, walaalkii kale wuxuu joogaa Djibouti.
كوني وشعبي مد او أفينكا مدعتويدا صومالي لان مدانا حسين آذان عيقا حسين دير أي إيسان ونفع فهي شركة سي أود غاطئنا مدعويدها صومالي لان إيا وفتيقا سي وفتيقا قيمها بدل إيا هالكا نوغي مادين مدعوينا وحي وقد بين سلانا يوغا سيدان مدعوينا جمهورية جهود مدان إسماعيل عمر قيلة إيقو أوهو سكا حريقاي سيد مدعوينا وضانينا يو وذي جيركا والالتيني مدع إيقو حوضا قبس الشادة لبدا جمهورية دوت madaxweynaha ahmed siinay laftiisuna wuxuu wasiirka iyo xubnaha kale u faray in salaan diiran ka gaarsiiyaan madaxweyne ismaaciil cumar geelle geesa kale waftigan ka soo day jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa ay booqdeen taliska ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland waxaana soo kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay dabdamisku waxaana halkaas ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland gaashaalad dhexe ahmed sawaxil waxaan uga warramay qaabka uu shaqeeyo dabdamiska kala duwan ee ka howlgala Soomaaliland aad iyo aad baan ku sharaxayna Soomaaliland hadii yaraandii aan idin ka siiyo warbixin imika halkan arkaysaan laba sanood ee bad ayaan ku sameeynay ee muddada weyta imika waxaan bilaabaynaan gobolada aan isku fidino maxaa laada ee burco inkoo lagu maqan yahay berbera wajaale boorame lascaanood iyo ceerigaabo marka hadii la ka dhigo gacmo furaman soo dhaweynayna wafdigan ballaaran ee ka soo day jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah wafdiyada ugu cusla ee Soomaaliland yimaada Axmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa